Assalamu alaikum, kusoo dhawaada channelkayga Modern Somali Food. Haddii tahay markii ugu horreysay aad channelkayga soo booqato, waxaan ka rajaynayaa ama ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto, asxaabtaadana aad la sii share gareyso. Fiidiyowga maanta waa fiidiyow aad u xiiso badan, waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka iskaabulada ah, ardayda jaamacadaha dhigata, dadka shaqeeya ama hooyada mashquulka badan ee aan jeclayn inay waqti badan kitchen-ka ku jirto ama cunto waqti badan qaadanaysa inay sameyso. Fiidiyowgeena maanta cuntada aan sameeyay sidan ayay soo baxday. Waa cunto aad u qurux badan. Waxa aan ku sameeyay digaag, waxaan ku riday digaaga pita bread ama khubista diyaarka ah. Cuntadeena insha Allah sidan ayay soo baxday. Iminkana waxaan rabaa inaan idin la wadaago sida aan cuntada quruxda badan u soo diyaariyay. Xagga waxaan ku haystaa 2 xabo oo digaaga, waa digaaga aan lafaha lahayn. Barbaroni 3 midab ah ayaan soo diyaarsaday iyo xabad basal ah oo weyn. Intaas oo kaliya ayaan rabaa iminka inaan isku shiilo. Saytuun ayaan ku sameynayaa ama olive oil. Iminka waxa aan ku ridayaa digaagaygii ii diyaarka ahaa. Digaaga si duuduuban ayaan u soo diyaarsaday ama aan u soo jarjartay ama finger fish siday Soomaalidu u taqaano. Maasha Allah, digaagayga iminka dab aan xoogna u dallacnayn, xoogna naaqus ahaa u ahayn ayaan ku shiilayaa ilaa intuu ka bislaanayo, waanan daboolayaa. Digaagaygu markuu ii soo bislaaday iminka, waxa aan ku darayaa basashaydii oo iyadana si duubduub ah u soo jarjartay. Waxa aan kaloon ku darayaa haddii la yidhaahdo barbaroonigii 3 midab ahaa ee ii diyaarka ahaa. Dhammaantood si yaroo duuduuban ayaan u soo jarjartay maadaama rabo inuu qurux ii noqdaan oo hadhow kale fudayd ii noqoto inaan sandwichkayga ku sameeyo. Waan isku yara walaaqayaa, waanan daboolayaa, waana sugi doonaa. Laakiin imika waxa aan ku darayaa 1 miqaacad oo toon ah iyo in yar oo basbaas ah iyo milix. Basbaaska haddii aanad jeclayn, wax kale ayaad ku bedelan kartaa. Cuntadeena ama cashadeena ama qadadeenu maanta intaas oo kaliya ayay ka kooban tahay. Waanan daboolayaa, waanan yara sugayaa ilaa 5 daqiiqo intii khudradeenu ka bislaanayso ayna ka huurayso. Maashaallah, sidaasay soo baxday, waa diyaar cuntadeenii. Iminka waxa ii hadhay oo kaliya inaan diyaarsado saladkii aan cuntada raacin lahaa. Saladkeenu wuxuu ka kooban yahay khiyaarka dhanaan ama khiyaarka kale ee caadiga ah ee aan dhanaanayn ee caadiga u cunno, sidoo kale spinach, basal iyo tamaandho. Intaas ayaan ka sameynayaa saladkeena maanta. Waxaanan sidoo kale isticmaalayaa khubista diyaarka ah ama soft bitter. Waxay u samaysan tahay sida kubbado kale ah ama goobo. Waxa weeyaan maasha Allah, sandwichkeena si fiican ayay u haynaysaa, kamana daadanayso. Hal dhinac oo keliya ayay ka bannaan tahay, inta dambe oo dhan way xidhan tahay. Marka aan ku rido digaaga iyo khudraddayda iyo saladka ii diyaarka ah, kama dhacayso maasha Allah. Anigu sidan ayaan jecelahay inaan u diyaarsado. Saladka ayaan marka hore in ku ridaa, in yaroo digaaga ayaan dusha ka saaraa, haddana saladka qaybta kale ayaan dusha kasii saaraa ilaa inta ay ka buuxsamayso. Sidaas ayaan ku wadaa, waanan jecelahay. Waayo hadhow tole marka aad cunayso, balance ayay u sameynaysaa saladkii iyo digaagii oo iswata, ama cuntadaada iyo saladkii oo iswata ayaad hal mar dhadhankiisii aad dareemaysaa. Hadhow tole marka aan soo diyaariyo oo aan buuxiyo khubistayda, dusha waxa aan kaga dari doonaa insha Allah in yar oo yogurt. Yogurtkayga waxa aan ku soo samaystay yogurtka caadiga ah, dushana waxaan kaga sii daray in yar oo filfil ah. Anu hadii jeer filfisha aad ayaan u jecelahay, markaan cuntada sameynayana waan isticmaalaa badanaa. Marka waan idin la wadaagayaa hadda, sidaas ayaan dusha ugaga daraa waa marka aan sandwichkayga soo dhammaystirto. Qaabka ayuu soo baxay maasha Allah. Cuntadani waa cunto aad u fudud, waqti badanna ma qaadanayso, wax nusa saaca ka yar ayay igu qaadatay. Maasha Allah, haddii cuntadan aad gurigaaga ku samaysato, waqti ayaa kuu seef garoobaya awalan, lacagna way kuu seef garoobaysaa. Waxa laga yaabaa haddaad restaurant ka tagto, waxaa lagaa qaadayaa ilaa $10 ilaa $5. Especially anigu dadkan la hadlayn ujeedaa waxa weeye dadka iskaabulada ee shaqeeya. Marka cuntadan idinku aqalkiina ku samaysta ayaa idin dhaanta, lacagtiina na seef garaysta, caafimaadkana way u fiican tahay. Waxa suuqa lagu sameynaya wax lagu daro waruma haysaan, laakiin kaad gacantiina ku samaysaan wax ka macaan ma laha. Maasha Allah, sidan ayay soo baxday. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen cuntooyin fara badan oo kale oo fudud oo waqti badan idinka qaadanayna waan idin soo wadaa. Hadduu muuqaalkan ku cajabiyay,
فضلاً شانل كيغا سبسكرايب إيسار في دوغان أصحاب تلاسي شركرة وانا تكون هالسنتين انتا دداوانيسين ما جرو هوس روحو جيا عما بخوركوك هيا نفطا دا أداهو كانشا أبا هيك هينا ديدا هل كادو جي هيسوي كون هايبود نرشوي كون هوروض باكو حيران كون بيها كسادارا.